hagaag marka la isku soo noqdo wanaagsan warkii oo dhan duqeymada yaradeed ayaa waxaa la sheegayaa in ay maato oo jimcaha ay ka dhaceen gobolka galgaduud iyo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisley ay howlgallo ka wadaan gobolkaasi bariga gobolka galgaduud ee dowladda galmudug waxaa jimcaha maatay ka dhacay duqeyn xooggani oo ay fuliyeen diyaaradaha duuliyaha la'aanta ah ee saaxiibada dowladda federaalka ka caawiya dhinaca weerarka cirka ah deegaanadaasi duqeynta ka dhacday waxaa howlgallo xooggani ka wada ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda oo saldhigyo ka sameystay meelo aanay saa ugu fogeen sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama soo bixin dowladda federaalka iyo taliska maraykanka u qaabilsan howlgallada qaaradda afrika ee lagu soo gaabiyo magacooda africom oo inta badani iska kaashadaan weerarada cirka toddobaadkii hore sidani oo kale ayay duqeymo xooggani ugu dhaceen deegaanadani waxa ayna dowladda federaalka soomaaliya sheegtay in lagu dilay tobaneeyo xubnood oo ka tirsan al-shabaab kuwaasi oo ku sugnaa goobaha duqeymaha lala beegsaday kooxda kubadda cagta kaaraan ayaa waxa ay laba gool kulan finaal ah kaga adkaatay dhigeeda kooxda gubadley sida warkan uu ku sii eegayo waryaheenna maxamed cabdi iidle waxay ahayd ciyaar xiiso badan oo final ah isla markaana halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee injineer yiriisow ku dhex martay degmooyinka kaaraan iyo sidoo kale gubadley oo ka wada tirsan gobolka banaadir kuwaas oo halkan isugu soo haray tartanka ciyaaraha gobolka banaadir iyo sidoo kale degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe tartanka oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxaa guushu laba iyo waxba ay ku raacday tartamayaasha degmada kaaraan ee gobolka banaadir oo qaybtii hore ee ciyaarta dhaliyey laba gool waxaana markaas ciyaartu ay ku dhammaatay laba iyo eber oo guusha ay ku raacday tartamayaasha degmada kaaraan ee gobolka banaadir kuwaas oo qaaday tartankii muddada soo socday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa qayb ka ahaa daawashada ciyaartan xiisaha badan ee dhex maraysay kaaraan iyo sidoo kale gubadley guddoomiyaha gobolka banaadir madaxweynaha xiriirka kubadda cagta soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda markii ciyaartu ay soo idlaatay ayaan waxaan la kulannay qaar ka mid a ciyaartoydii macalimiintii iyo sidoo kale daawadayaasha ma soo koobi karayo dareenkayga alxamdulilahi rabbilcaalamin ilahay baa maadda iskale hooyada waxaa la yo dhan i ducaynaysana hooyo waxaan leeyahy waan guulaystay alxamdulilahi rabbilcaalamin ilahayna ducadaadu aqbalo hooyo hooyada waxay igu ducaynaysay safarkaa dheer waxaan usoo galay inaan ku guulaysto ilahay baana maadda iskale hooyo waan faraxsanahay maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin in badan baa lii diiday inaan aan imaado tartanka degmooyinka hooyada ay raalli aysan kahayn wallaahi waxaan ka imaaday etoobiya gaar ahaan dowladda deegaanka soomaalida jigjiga halkanna waxaan leeyahy ree jigjiga hambalyo dhammaantiin waan idinku faanaa wallaahi waa sanadkaygii saddexaad laba sano hore semifinal baan ku hadhay sanadkan waan ku guulaystay alxamdulilah maya yaqshadi iyo shangaani aan u ciyaaray sanadkan aan kaaraan imaaday taageerayaasha degmada kaaraan xujay ugu xidhaan xujadiin oon u furay maalinkan diyaaradda kasoo degay bay dhaheen weligeed kaaraan dad safar lama keenin waa sanadkiidinku horay aan noogu horreyaan safar keenno safar khayr qaba ilaha ka dhigo ilahayna safar khayr qabu ka dhigay safarka nagiina waan ku guulaysanay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa halkan ku abaalmariyey ka qaybgalayaashay tartanka gaar ahaan labada degmo ee ugu dambeeyey ee isugu soo haray tartankan ee kale ahaa gubadley iyo sidoo kale kaaraan ugu horeyn mas-uuliyiin ka tirsan qaybta ciyaaraha ee gobolka banaadir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir iyo guddoomiyaha cabdilcasiis ayaa halkan ka hadlay isdhexgalka bulshada oo noqon doonto waxyaalaha hortabintii noo leh weli guddoomiye horta waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo
halkii ay loogu talagalay maanta waa guuleystay ciyaartuna waa xarash iyo madax kalmadayda aan ku darsanayo waxay tahay ciyaaruhu waa arrimo bulsho dadka gobolka banaadir dhalinyarada soo kacaysa ee degmooyinka waxaan ka codsanayaa in ay muujiyaan deganaan madaxweynaha xiriirka kubadda cagta soomaaliya cali shiino ayaa sheegay in tusaale wanaagsan ay ciyaarahan ay ka bixinayaan caasimada muqdisho gudeena waxaan leenahay waajibaadkeeda waa guuleystay magaaladu waa xasiloon tahay bilcadeedu way qurxan tahay si fiican u horumartay inay horumartana waxaa ka markhaati ah dadka galabta ciyaartan daawanaya annagana xiriirka soona kubadda cagta markasta waxaan la garab taagannahay gobolka banaadir wada shaqaynta aan la shaqaynayna aada aan u faraxsannahay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa soo xiray ugu dambeyn tartanka fursad ayay noo tahay maanta garoonka istaadiyo banaadir yariisow inay saan u buuxo mar kastoo la fiiriyaba ay buuxdo dhalinyarada soomaaliyeedna waa udubdhexaadka ama lafdhabarka bulsho ayay yihiin marka waa ku maasan yihiin ciyaar wareega ay muujiyeen degmooyinka kaaraan iyo gurodley kusoo halkan ku ciyaaray ay koobku maanta ay qaaday kaaraan iyaguna waxaa leenahay reer kaaraan ayaa guulaysateena guusha gacanta ku haya reer gurodleyna sanadkiina waa ay guulaysteen sanadka soo saarada kale rajayn doonaa baashu waa meerto maalida meelay ku argalaysaa kuna hayanaysaa taasna waxaan leeyahay anagu raal lahaado maaragtay ciyaartu waa iska nasiib waa harash iyo madax siday ka dhawaajisay gudoomiyaha dowlada cabdicasiis iyadaa ciyaarto waa naga taqaano marka insha allah waxaan rabnaa mar labada mar saddexaad waa ku maasan tihiin maxamed ile universal tv muqdisho haatanna sanad kadib dhibaatadii ka dhalatay dabaqyadii ku dumay suuqa bakaaraha ayaa waxaa maantay laga gaaray heshiis cabdulaahi axmed nuur ayaa warbixintan eegaya kulankan oo ay ka qayb galeen ganacsato waxgarad iyo milkiilayaasha dabaqyadii sanadkii hore ku dumay suuqa bakaaraha ayaa ahaa mid heshiiskama dambaysa looga gaariya dhacdadaasi taasi oo sababtay dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed dhacdan oo ahayd mid lama filaana ayaa marka ay dhacday waxaa xalinteeda u istaagay sheekh mukhtaar shuute waxaana xubnihii kulanka ka hadlay ay sheekha uga mahadceliyeen doorkiisii dhexdhexaadinta ahaa ee ugu dambeyn heshiiska looga gaaray dhibaatadii ka dhalatay dabaqyadii bishii agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay ku dumay suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho marka insha allahu tacaala sheekh mukhtaarna insha allahu natiija weynaas ku gaaray ma la arkin intaha qabiil lagu kulmo oo towfiiq iyo tahliil ka dhacdo oo wax maysan weliba dhacen waxaana mahad gaara aan ujeedinaynaa amaan celinaynaa sheekheeni weynaa iyo walaalkeeni sheekh mukhtaar sheekh shuute sheekh shariifow sheekh maxamed sheekh mukhtaar sheekh maxamed sheekh cali mayr runtii maaragtay doorkii weynaa uu ku ciyaaray maaragtay arrintan oo laga argagaxsanaa gudaha iyo dabadaba markii ay dhaceen arrintan maaragtay si loo xaliyana loogu wareersanaa gurigaasu dumay sideed biyaana ahay afar kale sii baaba-shay filo baaba-shay saddex qofoo kusii dhibatay ilaahay ha u naxariisto dadkii aan ku weynaa meeshaas oo ku geriyooday waqti iska masiibo dhacday ahayd ilaahay jannada firdowsa waa baryaynaa bacdal arrintaas sheekh mukhtaar ayaan uga mahad celinaynaa arrintaas kusoo celinteedii gacanta uu ku qabtay suuqaa la yeeray qabiiladii masiibadaasu dadkii kulkuta lahay ka dhexayday dad baa la yaabanaa waxaa la yidhi sheekh mukhtaar arrintan kuma aadee maa dowladda loo daayaa la yidhi habargidir durugbo bagadi qabiilaad kale annagii baa turjubaan u baahnay
تلشوانك أسعار نقضي شيخ أسعار نقضي محكمة دي أسعار نقضي أسعار أمبراري خرج كيسو حتى جوجلها هو بحنا أي أسعار وحصاد من تي هو الحياة أسعار سود أي الحمد لله إلهنا نفضي ولا ينا نواد به شيخنا الحمد لله أصنع جاج إنا أصحاب لبنان لو كفرح سناد لبكي أو أن أصنع بلانغ أو أن تأوينا إلهنا لقرب قلي أيها هرتا جاج روجن محبذاس شيخ الله فجزاه الله خير الجزاء إلهي أمانك سأل الله أبديو مثل كيسن الله أبديو علماء الصومالية دوحة أغسطو من هالكاسي كنت يشعر لأن أمدنا وحي كبت باداء وعلموي حقا مدى هدى عن مانت جهور ورنتي نسيف ويشي شاقيني رنتي شاق مختار شاق شغوط شاق عالمي وعن مانت فرحال أن سوق هو بكرين أن رنتي أن عرقنا ورججنا وهي تنوى بلاو لكن وحي كسعطة دورة بسيدي ذو حربنا أردت أن يخفى إذا يسدو دك تضوف عنه ولو هوارا تضوف عنه ولو دعوية تضوف عنه ولو دعوية سجرة شيخ مختار شيخ سلطة شيخ علي شيخ مختار شيخ علي مية عيار مار يا شيخ مختار وقت بوقت سوقاتين شيخ مختار شو تقوغشان ديغي أيا أودن بينك هلي مرحلة ديك لدوانا أيا أرنتان سومرتي إيه الشيس كان لقاري قلت وأذيم هاد ألينينا بدل كين بدل خير قبا أن إلهي إنك قبرينا قوشانا قوشي أو إلهي الشيغي متكمده وإيان إنا يبدأناك وقلنا إن شاء الله ولكن محمد مختار وربك أوكب الله وضيع السيغانا فنتي والله الشيغي يسلم ومجيي مالك أنك أرنكا اللي قوو إمانا يحبسي وكجري ولالي الهرد شيكذ والذين الشيغي أنا وحربا إنا نكبح ورك أو حمتان سببتو ورقه وكفي عيها نفت الكيس إنه كجلاه موكتة مرك خير الله هذا السيء ما حد علنا وركي وكسوكوبة إلهي الله قعب صدق كل مدة الواد أن ليها نحوي عيس عفين إلهي عفس كواجع ليها قفكي عفية ضد كنا عز يشرف إلهي السيء عبد الله أحمد نور يونيفرسال تي في مقدشو isbitaalka taqasuska ee Soomaali Suudaanees ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinta markii shanaad isbitaalka ugu fiican markala warkan waxa eegaya maxamed abdi idle isbitaalka taqasuska ah ee Soomaali Suudaanees ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican markii shanaad oo xiriir ah codayn laga qaaday bulshada oo lagu qiimeeyay isbitaalka ugu fiican sanadka 2024 ayay dadweynuhu aqoonsadeen Somali Sudanese Hospital inuu yahay isbitaalka ugu weyn uguna fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay waxyaabaha lagu qiimeeyay isbitaalada tartamayay ayaa waxa kamid ah tayada adeega isbitaalka dhaqaatiirta iyo takhasusada ka hawlgala qalabka caafimaadka iyo baahiyaha caafimaad ee dibadda loo aadi jiray haddana dalka gudhiisa lagu xaliyo munaasabad lagu bixinayay abaalmarinta isbitaalka ugu weyn uguna fiican Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu qiimeeyay isbitaal kala duwan oo ku yaala gobolkan Banaadir waxaana isbitaalka Somali Sudanese uu noqday isbitaalka kaliya ee ka soo dhacbaxay dhamaanba isbitaaladaasi munaasabada abaalgudka Somali Health Award ayaa lagu qabtay hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho iyadoona lagu abaalmariyay dhamaan qaybaha kala duwan ee caafimaadka isbitaalka Somali Sudanese ayaa waxa abaalmarintan ugu gudoomay Dr. Abdul Qadir Yusuf Abdullahi oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka runtii sharaf ay horto nootahay caawo ummada Soomaaliyeed codkooda inay nasiyeen oo aan ku guuleysanay isbitaalka ugu wanaagsan ee geyiga Soomaaliya runtii su'aasha hadii aan u soo laabto asbaabta keentay waa kooban tahay waxaana waaye anaga commitment iga aan u leenahay iyo balan qaadka aan u qaadnay inaan ummada Soomaaliyeed adeeg caafimaad oo dhameystiran oo maaragtay tayadiisu ay aad u sareeyso sidoo kalena ay uga marmaan inay dibadda safar ay maaragtay u aadaan oo dalkooda gudaha ay ku helaan wixii ay uga baahnaayeen inay dibadda u aadaan runtii balan qaadkaas waa wax aasaasi ah oo anaga aan maaragtay ku duuleyno aan ku bixineyno adeeg caafimaad ee aan u heyno ummada Soomaaliyeed guud ahaan isbitaalka takhasuska Somali Sudanese waxa uu u taagan yahay waa laba arimood oo uga duwan yahay dhammaan isbitaalada kale waa adeeg caafimaad oo dhameystiran oo qofka Soomaaliga uu awood u leeyahay in uu yimaado isbitaalka takhasuska Somali Sudanese isagoo wax kale banaanka uga baahanna adeegiisa caafimaad noocii uu rabo maaragtay inuu noqdo sidoo kalena qalabkii ugu dambeeyay ee adeegyada caafimaad lagu bixinayay in lagu diyaariyo isbitaalka takhasuska maaragtay Somali Sudanese
أمد الصومالية نسيت هذا هو شيء أوجا مارمن إن إيه معرفة دبدو آذان أو بنان كأم قربها كدنتان هذه عفمة كنتي فرنت وجوه رسو عن أدرى أمد الصومالية حاول إنه مهد علنا كل سنة نسيان أسبتال تخصص الصومالي السوداني سعود تاجين وحاول إنه أمد الصومالية وشقيه عاونا جايزة عدة بحسي وأمد الصومالية عد كذا وأنا مهل سين كل سنة معرفة نسيان إنجن إن شاء الله تعالى كل سنة سوحي سيكور لنسا بلانقات كأني إننا نمرنا بكدالين أديك عافمات ودميستران وتيديسو سرسو إنه أمد الصومالي تكوهلين ودن قديهس ما أهن مركي وقوه الرئيسي إزبيتالك الصومالي سودانيس وكو قول إستا أبال مرينتا إزبيتالك وقوهن أكسن سيدوكالي إزبيتالك وحا أوهري وقول إستا أبال مرينكا لدوان أو أفر جارة أو هري سيدان أوكالا لوقبتي أبال مرينة دا سيوحا كميدا مقدش هالثي أوادس سنتك لبكون إيا لباتنكي Somali Health Awards sanadka 2022 iyo Somali Night Awards sanadka 2022 iyo sidoo kale Somali Business Awards oo la qabtay sanadkii 2023 dhamaantoodna waxa ku guuleystay isbitaalka Somali Sudanese Mohamed Ilie Universal TV magaalada Muqdisho Masuuliyiin kala duwan ayaa waxa ay maatay ka qayb galeen munaasabad lagu daafuray xarunta Dar es Salaam International Academic School oo laga furay kilometer 4 sida warkan uu ku sii dheereynaya wariyeena Abshir Abdullahi Amin halkan ababintoodu ay ka bilaabato waayay xarig ayaa laga garaysnaa xarunta cusub munaasabad lagu daafuray Dar es Salaam International Academic School qaybtiisa kilometer 4 ee daafurka qaybta secondary ee laga dhisay xaafada Dar es Salaam ayaa lagu qabtay xarunta cusub ee iskoolka ee magaalada Muqdisho daafurka ayaa waxa ka soo qayb galay arday waalidiin macallimiin maamulka iskoolka Mareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka gudoomiyaha Academic Goboleedka Afka Soomaaliga la taliyal iyo madax ka socotay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya munaasabada ayaa lagu soo bandhigay guulaha uu iskuulku gaaray iyo tayada ardayda iskuulka ka soo baxda mamlaha guud ee iskuulka Dar es Salaam Cabdirsaaq Yuusuf ayaa ka hadlay waqtigii la galiyay daafurka xarumahan iyo waqtiga ay galiyaan mar walba horumarinta waxbarashada dalka maamulka oo ugu horeeyaan عمر محمد جيدي إيو مستر رفيق الآن تود وحصلها هاي سكول كان مانتا ميشو سو قاري ما سو قاري لهين بركة جهد وين أو أي لبداس شخصي أو كتر سن معمولك أي قليين سكولك أي مانتا هل كان سو قارني إيو معلمين تا سكولك دار سلام رمان تود أفر تبرنجي انتبا وحوي جهد أي قليين ayaa noo suurtagal isee maantay inaan furno xaruntii saddexaad iyo tii afaraad waxaan rajaynayaa fuujidka soo socda sida uu professor Rafiq sheegay insha Allah ku dar doono sanadka soo socda jaamacad quality leh oo insha Allah dalka aan ka furno oo ardada halkan ka qali jibisay ay hore u sii wataan waxbarashadooda heerka sare marka insha Allah waxaan rajaynaynaa riyadaasna inaan ka dhabeyno sanadkan hadii la yiraahdo maamulada iyo macallimiinta iskuulka xarumahooda kala duwan ayaa dhankooda goobta ka hadlay iyagoona ka sheekeyay daafurka xarumahan If you read this statement it says we are opening up kilometer 4 and the high school branch we have a brand new high school branch in Dar es Salaam and at that branch we have a science laboratory there people were always online you're going to be seeing most of those practicals being Inshallah, we are going to open up a university. Clap for that. Waxay tahay furitaanka xafladan aan qaybti afraad ee kilometer 4. Anigu waxaan joogaa qaybta leeyahay Liido oo ku taala degmada Cabdi Axiis. Laasi 5 years in halkaas aan joogo macallinna marna ka ah marna waxaan ka ah aan maamule. Aan qaybtaas waxa ka baxday arday badan oo Soomaaliyeed oo waxbarasho inaba aan caadi ahayn ka heshay. sida dhiga aan walaalayn qaybtan kala Dar es Salaam xaruntaas waxaa la furay 2019 kii ilaa hadda waxay furantahay 5 sano sanadkii lixaad hadda noo socdo
ilmaha wax barashada ka helay qaar kood waxa ku jira ilmo agoon ah oo aan almost 4 sano wax lacag laan wax baraynay 4 sano oo hala jaamacadii localka ku ugu fiicnaa aan taasna waxay ka timid yani offer ay bixiyeen dadkii aasaasay iskuulkan la taliyal maree ku xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka gudoomiyaha academic goleedka afka Soomaaliga ayaa maamulka iskuulka ku amaanay sida ay waqti ugu bixiyaan soo saarida arday aqoonyahanka ah dalkan wax taraya dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed ay maartay aad ugu dadaalayeen khair Allah siya kartoon u horseed oo ahayd arrinta uu ka dhawaajiyay la taliyaha wasiirka ka muuqatay maalintaas marka laakiin ka hor waxaan u haystay in af Ingiriisi un wax waa lagu baro la Ingiriiseeyo oo waxaan islahaa maxaa looga soo waday marka dalka shisheeya maxaa looga soo waday haddii un wixii la wadaayo laakiin waxaan arkay in dhaqankeena meesha aan ka maqneen waa u hambalyeynaya sidaa ku socda waa wax wanaagsan waa wax yaabaha loo Dar Salaam International Academic School waa iskuul aad u muhiim oo miisaankiisa sareeyo ilaa mii magaal iyo meel kasta oo bulsho joogto ibni aadmi ka muuqdo magaciisa ku baahan macalimiinta iyo ardayda iyo maamulka ka howlgalo muraadkooda maqbuul mukammil iyo mustajaabo inaas mawla ka yeelo aan macbuudka uga baryaa aamiin wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadka baahida waxaa ka saara aqoonta marka waxaan leeyahay Dar Salaam School waa aaminsanahay inuu wax badan soo qabtay arday badan oo la niyad jabiyay oo niyadda u dhisay waxaana taas keenay maamul wanaaga iyo inay ka go'an tahay in meesha loo socdo ay tahay mustaqbal fiican iskuulka waxaan rajaynayaa jaamacadihiisa soo socdaan dad badan ka qayb qaadan doonaan insha Allahu ta'ala waa idin wada hambalyeynayaa waalidiintana haddana waxaan ku dhiirigelinaynaa iskuulaadka private ka ayako isku dayayo inay waxbarashadii iyo manhajkii curriculum-kii u deganaa inay ilaaliyaan haddana inay fursad aad iyo aad u weyn inay u siiyaan ardaygan ay soo saarayaan in loo biyo kow inuu yahay arday muslim ah labo inuu yahay arday Soomaali ah inuu yahay qof tayo iyo dun wanaagsan leh taasna waxay ka imaanaysaa in macallimiinta iyo maamulka laftirkoodu inay noqdaan dad role model ah lana ilaaliyo macnaha marka uu wixii tacliimada oo gudaha wasaaradda ka soo baxo majliskiina waa majlis oo markaysan ilaahayna waxaan ka baraynaa subxaana wa ta'ala danti meeshan hadduu yegleeshan inuu ilaahay idiin saalo ardaydu inay wax idin ka faa'iidaan wasaaraduna insha Allah ta'ala garabkiina ayaa hadduu taadi ku inaad wasaaradda la shaqeysan aan ka rajaynaynaa aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Abshir Abdullahi Amin Universal TV Muqdisho halka warkaasi aad ka daawanaysaan akhyaartana daawanaysaa waa telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho hadii aan eegno wararka ka baxsan Soomaaliya wargoor uu ka soo baxay ururka Hamas ayaa lagu xaqiijiyay in la dilay hoggaamiyahoodii dhawaan ay doorteen ee Yahya Sinwar wargoor uu ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Hamas ayaa lagu xaqiijiyay geerida hoggaamiyahoodii Yahya Sinwar oo maalin ka hor ay yuhuuda ay ku dhawaaqeen in ay ku beegsadeen marinka Gaza. Bayaan ka soo baxay Hamas ayaa lagu sheegay in uu dagaalka sii socon doono inta uu ka nool yahay qof ka mid ah dadkii diidan in ay Israa'iil dhulkooda isku faafiso kana dhiidhiyaan xadgudubka ka dhanka ah shacabka Falastiin. Hogaamiyaha bedelaya Allahu naxariiste Yahya Sinwar ayaa ah Qaliil al-Yahya waana mid ka mid ah ragga dhaqaajin kara ujeedka hadalka dagaalka ka dhanka ah Israa'iil iyo dalalka kale ee xulufada la'a 63 sano jirkani ayaa ku xigeen u ahaa hoggaamiyihii ay dileen ciidanka Israa'iil ee Yahya Sinwar waxa uuna gacanta ku hayay dhammaan mashaariicda kala duwani ee howlgallada kala duwani ka wada dhulka Falastiin warkii fiidnimada qiyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga Universal xilligaani waa niga inta anigoo Cismaan Awe Isbaxal ayaa idiin warramayay hadduu eebaha aqbalo warkan war lamid ah intaan ku kulmi doono.